illa soo noqnoqotay akiran gaarigii ku dhacay biraan caadi noqonahay alle ilaahay caawa la helay cidii ka caawin lahayd adleef baa alaab casriya saliid aan cilad lahayn hubaalku soo camiray ee arar oo horowgaan adleef isbarbar adleef isbarbar waxaad dhammaanba ka helaysaa alaabta baabuurta oo tayaysan sida saliidaha noocyadooda kala duwan agabka kale ee aad gelinayso gaadhigaaga bir iyo boolba midkood doono ha ahaadee iyo weliba qurxinta gaadhigaaga naqshado bilic iyo soo jiidasho leh waxaa sidoo kale intaasi kuu dheer oo cadleef kuu diyaariyey qaybta goomaystaha ee naqasaynta taayirada adigoo ka helaya taayiro cusub oo ku qancin doona cidlo lama ammaanay cadleef isbarbar waa xarunta qalabka gaadiidka oo nooc kasta leh ha moogaan ballanteennuna waa cadleef isbarbar waxay faahfaahinta dheerna kala soo xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda.